هذا وحي تبيهين مال بعضا وقبل لهاي هوينا لهاي ديانا لهاي عفمال لهاي xilli inta badan gobolada dalka ay ka jiraan abaar wuxuu gono saameyn ku yeeshay dadka iyo dunida ayaa degmada Doolow ee gobolka Gedo waxa ay marti gelinaysaa barakici ugu badnaa ee soo gaara halkani waa xero barakoc ku taala degmada Doolow ee gobolka Gedo waxana ku nool kumanaan qoys oo kuwaas oo ka soo barakacay abaaraha ka jira gobolada dalka gaar ahaan gobolada Bay iyo Bakool kadib markii ay ka dhamaadeen xoolihii ay dhaqanayeen kasoo abaaraha dadkan ayaa ka soo barakay colaado Al-Shabaab iyo ciidamada dawladda Itoobiya ku dhaxmaray deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayaguna miyiin soo biiray degmada Doolow qoysaskan barakacayaasha ayaa ka cabanaya cunto la'aan biyo la'aan iyo hoy la'aan waxaana ay ka codsadeen dawladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ah inay gargaar la soo gaaraan dadka meeshan ka muuqda iyo kuwa guryaha ku jiray dhaxjay jeefay soo bixi waayay oo hadda indhihiina aan haynin kuwa jeefaa ka badan waxay la jeefaan dhibaato weyn dadku horta kow waa dadkii ka soo baxay markii u horeysay aata yeed ceelbarde washaaqo xuduudda dadkii markii shabaabku weerareen dadkii deganaa oo soo qaxayba dadkii waxaa ku soo biiray dad badan oo xoolahoodu dhamaadeen maadaama abaaro badan jiraan oo ogtihiin dadka abaaro cid ka dhamaysay yaa soo qaxay dadka cadadkan la waxan dad maaha guryaha la dhex jiifaa hadda ma aragtaan idinku waxa tan wariyaal waa maasantiin laakiin waxa xaqiiqaa guul aan 23 ruux dhex jiifin ma jiro wali xabaal ma noqodin laakiin waxa uu eegbaa muuqda dadka waxaa keenay marka horena colaad baa keentay iyagoo abaar hayso inta dambana xooli baa ka dhamaaday abaar iyo col waa isku mid waa labadee laga duceysto labadiiba iskugu tagtay dadkii horay kaabka u deganaa waxay ahaayeen dadoodu 4800 bay ahaayeen dadka hadda aan dhex taagana ayaa ku soo biiray ilaa 3500 dadka tirada u taalle egle ka soo qaxay dagaaladii dhawaan ka dhacay deegaamada Soomaaliya degmadaas oo ka mid ah yeed aato washaaqo dhulrey dadka noocaasa meelahaas ka soo qaxay kow dadka marka dhibaato uma yara dadkii ay ka imaadeenna ilaahay baa sheegi kara marka dadka meeshan hadda duuran hoy ma haystaan caafimaad ma haystaan biyo ma haystaan gogol ma haystaan cunno ma haystaan dadka dhibaatadaas ay soo gaadhay dagaalada ka soo baxay ee abaaraha isdaba jooga ee saddexda abaaro oo isku xigta ay ku dhacday dhibaatada dee kulley dadka bini'aadamka dhibaatada uu leeyahay wuu dareemi karaa marka waxaan ka codsanaynaa adduunka hay-adaha dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa oon aad iyo aad ugu codsanaynaa inay si degdega dadka u soo gaadhaan degmada Doolow ee gobolka Gedo oo hore ula leeliyaysay dadka barkacyaasha ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo gaaraya barkacyaal cusub kuwaas oo ka soo barkacay abaaraha ka jira gobolada dalka Maxamed Cabdi Birey iyo Baahinta Shabeelle degmada Doolow ee gobolka Gedo.